الله أكبر. الله نحرستي كأن فردوسها كورابية وح أسكر لوجو سمي حبالك ويا للديجان كأوبا عليه أو دع كفرت عسمد هرجيسا مرحم حاتم محمد ديرية إجا دارود وكم ذها أضياء شكارين توين كلها قرن كشموريد سوماليلاند هرمركيدة ينبديدة وحنا جناسة مرحوم كقيب قلي مدحينها كشموريد سوماليلاند مدن مسبح عبدي شرقدون كقولها وكيل ذا حمل كم ذا قولها وسير ذا تلياش عيد مذا قلب كسيدة مسؤولين حلل كل دوان كحية حكومة ترضى هيسا حل دبانو أضياء مدح دقمد علم أودين يددوين تربضن مدحينها كشموريد سوماليلاند مدن مسبح عبدي أي شعب سوماليلاند كتعسيدي قريدة كتمي مرحوم حاجي محمد ديرية إيقا دارود أو كميدها أضياشا قرن كانت مريدة سوماليلان وحنو مدحنوه كوهر مي مراحل كي إيه تاريخ المرحوم كو كلها سوماليلان وحنو هالك المانتا وجوهنا آسكي حاجي محمد أو داد كمانتا دا أهان وقوين دالك أها أما وايا أرق واها أما تلقبين واها أضياشي وووينا والعرام كانوا معلوم والبلا برير بانيقالي منايا قف أقوام بضان iyo tixraac iyo reference loo raacaa ayaan maanta aaskis joogna ilaahay isaga hawna xariisto jannada firdowsaha ka waraabiyo qoyskii reer maxamed oo ballaaran oo fara badan oo meel ba daafaad uu ka joogana dhamaantood ilaahay samariyo iimaan ha ka siiyo ilaahay idinkii qoyskii iyo ummadaba khayr awl khayr qaba ilaahay halkiisa ay noo keeno raggii u dhawna allah ha barakeeyo hablaba oo inay sidiisa ahaadaan dad samataalis oo waayay rag allah ka dhigo dhammaan ummadda iyo shacabigana waa ka tacsadeynaynaa ilaahay isaga ha u naxariisto jannada firdowsaha ka waraabiyo muslimiintii ka horreysay dhimatayna allah ha u naxariisto innagana allah ha inooga daba naxariisto ilaahay qabriga ha u waasiciyo dalka iyo dadkaba allah ha inoo barakeeyo dad iyo dunyaba allah ha inoo barakeeyo cirka madar khayr qaba nabad waasaca iyo barwaaqo ilaahay dalkana ha gaarsiiyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada wasiirka diinta iyo awqaafta wasiirka arrimaha dibadda maayirka caasimadda hargeysa gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka salaadiin ka mida madaxda dhaqanka soomaaliland iyo xildhibaano iyo taryaal ciidan ayaa xabaasha dusheeda kaga warramay taariikhdii wanaagsanayd ee marxuumku uu ku lahaa nabadda iyo horumarka soomaaliland iyagoo allana uga baryey inuu naxariistii janno firdowse ka waraabiyo waxaan joognaa aaskii geeriye marxuum maxamed diiriye oo ahaa marxuum weyn oo qaranka ka baxay sida la sheegay nabadtalis ahaa ummadda uu soo shaqeeyey ay daliil u tahay geeli uu celiyey xilliga adkayd waxaa ka muuqataa maxamed diiriye wanaaggiisa iyo axsaankiisu dadka isugu yimi janaasadiisa waxaan u baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dembigiisa ku dhaafo shafaacada inaga aqbalo ilaahay ergaanunahay ergada allah inaga aqbalo dembigiisa allah ha dhaafo dembigii waalidkeenna allah ha dhaafo ka muslimiintao dhan allah ha dhaafo ku wixii nool ilaahay ha u kordhiyo badqabka iyo caafimaadka inna lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun waxaan ilaahay uga baryayaa marxuumka inuu jannadii firdowse geeyo ilaahay dembigiisa iyo dembigii waalidiisba ha dhaafo iyo dembigeennaba waxaan si gaara u tacsiyeynayaa shicibka reer soomaaliland iyo wasiirkeenna tobano waxaa kaloon tacsiyeynayaa dhammaan ummadda halkan isugu timid maalin walba qof inagu qaaliya baa tegaya inta nool bay u tahay fariin iyo cibro qaadasho in halkaa loo wada socdo halkan maanta waxaynu ku aasaynaa odo weyn ilaahay baa weyne dhaqanyaqaan ahaa nabadoon ahaa deeq lahaa dood lahaa ummad dhammi maaragtay harsanaysay geed kastuu fadhiistana dood uu guul kala yimaada la fadhiisan jiray qof kastoo u tagana si fiican u dhegaysan jiray waan laysu daynin adduunyada waxaad waartood joogtaba maalin baad dhimanaysaa laakiin qofka waxaa wanaagsan uun adduunyada intuu joogay uu nool yahay inuu taariikh samaysto maanta xaaji daarad waxa waxaasoo dadii ilaa madaxweynihii qaranka ugu joogaan waa qiimuhu lahaa waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa qaranka jamhuuriyadda soomaaliland oo u horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland iyo dhammaan shacbiweynaha soomaaliland oo uu ka baxay oday weyn oo qaranka jamhuuriyadda soomaaliland odayaashii qaranka soo dhisay ee tacabka faraha badan la geliyey jamhuuriyadda soomaaliland oo maanta aaskiisa aynu joogno runtii
waxaan mar labaad si gaar ah u tacsiyeeynayaa wasiirka Axmed Maxamed Diiriye Cige oo aabihii Maxamed Diiriye Cige daarood aynu maanta ku aasayno koonfurta magaalada Hargeysa halkaasi oo ahayd bartii uu geel ku celiyay qofkii ugu horeeyay ee geel runtii celiya geelashii dadkii hore kala dhici jireen celiya runtii كل نفس دائقة الموت كل نفس دائقة الموت إلى أي واحد نبرينا إنه إلى هاي إرجعي من هاي إرجعي سلامات بين من هاي أهل كيسي يدد كيسي بين من هاي إنه إلى أي قبر كون نوره محمد ديريا إجا أدوان أحسن بوها وحانت كجرام إساء قارك يوم أنت مدحويني هورس هذا يا أسكيسي كسو قيب قلي سلطان عثمان كيو لدر دار ماي بايا كسو قيب قلي وعاشق عثمان ودياشي سيو مدي إله يوضب كسو قيب قشي قبرك الله ونور إن الله لهي أسكي وحن تشوغنا محمد ديرية إلهي قبرك هو نور قبرك إله هو نور قولك حق عاب إله هو فتشي إله هو حرق برينا إرقا ونه إرقا دي لقا أقبل الله نقيلو إله هو نقا أقبل إله هو نقا أقبل أمانتي سوى الدعاء أمانتو ندعاء هلو دميو هلو ودعاء إنا الله وإنا إليه راجعون واحد ساكي نقاد انتي تليوين ومدد لما انتي انت كرتي انت مقشيبا كسو قيب بشي لما انتي مهور سبري من الله نقاسيو عائلة دي رياض دارول أمر رياض محمدنا سمري ايمان الله كسي أمر رياض نوربا انت كرني سايهل كان لما الله كسي سمري ايمان madaxweynaha uu abtiga u yahayna samiriye iman iyo dawladdiisa ban samiriye waxaan leenahay samiriye iman Allah inaga siiyo dhamaanteen raaskii uu ka baxayna ilaahay wax khair qaba oday taliyo ha mustanbeed buu ha dawlad iyo dadweynaba dadkii loo tagi jiray ee talada loo geyn jiray mustanbeedka abuha